ma jirto reer kasta inuu dantiisa garto iyo meeshii ku jirto illa sidkiin oo raaba jirto xawaada ninku raaca raaya leeyahay hawlaha tuuganimada burcadnimada aflagaadada dulmiga ku saleysan ee hawiye ee inta dadka la soo dulmiyo la soo carariyo noo hawiye la yiraahdana biryanka maanta reerkii guunay dantooda gartaan aad iyo aad baan soo dhaweynaya beesha xawaada koofur galbeed ay ugu tuunka weeyihiin beelaha Cabdi Yuusuf iyo Yabar Dige in ay maanta dantooda garteen ideen anaga beeraha iyo xoolaha inu bartaan bii ku yaalin ciduna ma dulmiso cidna ma dulmino maamulkan baan ka midna macnaheedu ma aan qofku hadduu xawaadle yahay inuu riihiiran yahay moogta marka howlaha hawiya ay wadaan oo dhaqan xumada iyo isxulufaysiga dadka in la dulmiyo ilaahay dulmi kama raali aane beesha xawaadle biri bay ka yihiin cali jaytaa koofur galbeed baan uu yiroodagaas horta waxaan umaleyn in riidlaa waa ninkaas taala baa loo dhisay hadduu ilaahay yiraahdo in inta dadka la soo fawdeeyo la aflagaadeeyo yaa weyaanahay la yiraahdo iyadoo waxba la iska dhicinayn maalin walba nala soo cawdo raxaween iska celiya waa taas anaga waxba naga ma gelin raxaween marka annagana dulmisaan is arkayna laakiin hadda maxaan isku haysanaa koonfur galbeed baa naga dhexayso meel bay degan yihiin annagana meel baan deganna nimbi guriga uu dhisto u leeyahay beertiisa iyo xoolihiisa u nool maleh maxaa marka aniga laygu adeegsadaa nin ilaahay ila dejiyey oo wax naga dhexeeyaan oo maamul naga dhexeeyo maxaa dhib aan isku qabnaa waa maya lama raba ninka aad la degan tahay inaad dulmisaa koonfur galbeed madaxweyne lafta gareen baa ka madaxweyne ah dadka deganuna waa shacabkiisii kursiguna waa meerta ninka xataa kursiga rabaaba biri intuu tartamo asoo koonfur galbeeda kursiga ha qaato cid lagu dulmiyo oo xoolaheeda la dhacaahuna ma jirto warsoo dhawaada maalin wanaagsan sheer ilaa dhaca ku sii youtubeka subscribe soo dheh videoga laksar sheert ugu dadaal bagekana follow soo dheh la soco barnaamijka maalinlaha ee generaalka waxa ilaahay mahadiisa beesha xawaadlo filinka hawiyaha marka loo daaro reeraha kale hawiya ay iskaga difaaci jireen xawaadle inay maanta xawaadle ay dantiisa kartaan waana waxay aan 5 sano oo lasoo dhaafay aan ka shaqeyn jiray oo maanta ii muro dhalay waagii hore hawiyuhu dad dulmi badan oo af xun oo dhaqan xun waayeen markay dadka soo dulmiyaan soo cararaan xawaadle kusoo dhex carari jireen dhihi jireen war naga reeba xawaaduhuna dagaalku waa iska geli jiray hawiyenimo uu dhima jiray laakiin xawaadla maanta meel walba uu dego inuu ummadda heshiis la noqdo dantiisa uu garto ciddii dulmisana uu isha ka bixiyo ciddii mataqaanay wadadirasinimo iyo wadadhalasho iyo deganaansho ay ka dhexaysan uu tixgeliyo waa muhiim beesha xawaadle koonfur galbeed maanta waxay muujiyeen inay biri ka yihiin howlaha dhaqan xumada ah ee hawiya ka wadaan koonfur galbeed ee dhul boobka iyo tuuganimada ku salaysan beesha xawaadle koonfur galbeed waxay ka mid yihiin beeraha beelaha ugu xoolaha iyo beeraha badan koonfur galbeed sida shabeelada hoose degmada qoryooli sida baay iyo bakool iyo meelo badan haddii marka beesha xawaadle ay maanta garteen koonfur galbeed in ay garteen dantooda oo laga dhigo karin jaranjar iyo ina dadka lagu dulmiyo loo isticmaalo la yiraahdo shararka hawiye ee mataqaanay reebalka nacaybka ku saleysan kasoo qayb galay ee iska diideen yiraahdeen annagu koonfur galbeed wixii cadow ku ahaan kasoo horjeedna koonfur galbeedana waa wax wanaagsan anuu hadda nin xawaadle oo reer hiiraanana wax kasto oo cadow reer hiiraanaha la dirilaa wiilka xawaadle koonfur galbeedna asaguna wax kasta oo koonfur galbeed cadow ku ah inuu la diriro wax wanaagsan oo lasoo dhaweeye weeye xawaadlaha jubbaland sidoo kale waxaan ka rabaa ayaguna maamulkooda jubbaland inay wax la qabaan wax kasta oo jubbaland oo dulmiyana ay ka hortagaan wax kasta oo wanaag oo jubbalandana ay dadku uga horeeyaan wax ka qabtaan wax la qabtaan reer koonfur galbeedna waa la hadleenba waa soo dhaweynayna anagu koonfur galbeed waan degnaa weliba dhul ballaaran baan ka degnaa degaan ballaaran iyo dad baan ku leenahay haddii marka aqliga hawiye oo weligiisba noqday mid ku salaysan dulmi kala fogeynta soomaalinimada aflagaado dhul boob aan laga dhargeyn anaga maxaa howlahaasna keliya ma waxay rabeen dhul aan annagu degno in aan intaan reeration ugu soo duulno aan annagu isweerarna may rabeen in annagu isweerar aqliga hawiye waa stupid waa noocaas in ayagu isweeraraanay rabaan hawiyaha kale meesha degan sida wacdaanka iyona waxa leh iyo qaybaha bergedir ka mida dantiina garta nin walaba meesha uu degan yahow leh maalinta sacaada iyo ridaada loo yimaado noo yeer diyaar baan nahay laakiin maalinta
aan lagu gudulmineynin shaarka maamulka meesha ka jiro oo dadka deegaanka aad ka mid tahay mid banaadiri shabeelada dhaxay galgaduud degan iyo been ku sheegay adigu waxa laga yaabaa inaan habar gidir tahay laakiin rekoofur galbeed aad tahay habar gidirta galgaduud joogto haddii inta dulmi ka wada waa inaad tiraahdo war meeshaan anaa degan inta ninka xawaala gartay cid kasto oo hawiya oo koofur galbeed degan ha garato dadka la isku diraayo waa dadka meesha wada degan kuwa isku diraana waa kuwan kaaraan degan ee muxuudiin xasan afraxay odayaalaan aan aqliga badan lahayno maalin kasta xamar ku shasho ayaga geelna uma daaqo erena uma daaqo haddii xabadu qushtiraan wiil uguma dhimanayo xamartaas bay joogaan galcadii mise gawaay bay ka soo qaxeen muqdishay caloola waaweyn yihiin deegaankoodii iyo dadkoodiina meel ku sheegin dad iyo deegaan kale colaad ka hurinayaan haddii waddanka dowladdu ka jari lahayd wallaahi in la xereen mudnaayo juhdiga ay bixiyaan iyo enerjiga ay bixiyaan waxaa la rabay galcadii mise gawaayo budbud iyo cows weyne iyo nurgood inay ku bixiyaan cadowga haashto ku xidadaysanayo laakiin lama rabin dad walaalo koonfur galbeed wada degan oo ayagu isyaqaano wax wada leh inay isku diraan xumaantooda ay ka shaqeeyaan hadday xataa kuwa koonfur galbeed wada degan isku dhacaan ee hawiye iyo raacan weyn waxaa la rabay si odaytinimo oo nabadoonnimo inay gogolinta u dhigaan ay dadku u xalliyaan ay nabad waarta ka keenaan laakiin ma ahayn ayagoo shalay ka soo qaxay shabeelada dhexe barigeeda iyo galguduud koonfurteeda inay colaad ka huriyaan koonfur galbeed oo nabada anu ninkaas adeer oo hadlay oon soo qaatay isku reerkana aanaa warkiisan soo dhaweynaya waa nin dantiisa gartay waa nin og inuu meesha degan yahay kuwa marka inta soo qaata dhahaayo xawaadla raxaweynoo taageera annagu cid ma taageersan annagu degaan baanahay meeshaan layna dantaayna annagu ka hadloo hayna cid danteed kama hadloo hayno annagu cidna dulmisa oo nagu soo duusha ma aragno annagana layskuma dayi kara inuu hub inta naloo dhiibaan cid ku duulna koonfur galbeed maamulkeedaan ka tirsanna markaa nahay kuwa koonfur galbeed degan meeshuu qofku degan yihiinna wax la leh macnaheeda dadkaada kale meesha u badan yihiinay jiraan maahaya koonfur galbeed ninka degan koonfur galbeed buu wax la leh wanaaggeeda waa inuu ka shaqeeya xumaanteedana waa inuu ka hortaga annagu midnihin kuwa beenta inta loo sheegay in dhacadda iyo cabdiqaydeed inta hubka soo siiyaan dadkay la degan yihiin inta lagu diro kadibna shar xamar lagu qabta beenta loo sheega annagu midni annagu dad dadka lagu diri kara midnin hawiyana 30 sano lasoo dhaafay dadka markay dulmiyaan hadday xawaadlo usoo qaxi jireen xawaadla haddaba soo jeeda taas wuu fahmay noomo hawiya dambe inta dad dulmiyo oo xawaadla difaacayo waa soo dhammaatay 19 difaacnay waxba kuma helin 2022 aan khawaarij ka xorayna waxba kuma helin maxaa faa'iido annagu ku qabnaa marka annaga hadda kabacdi ridayna iyo aqalkayna bas maatada inay hantidaynu meeshay taalo inaan difaacno cidda annagana dulmiso annagoo cidda xoogga weyn inaan iska celino ciddii heshiis lagula noolna heshiis kula noolaano odayaal marka aqliga xayawaanka leo maalin walba xamar joogo colaadaha soomaaliya ka shaqeeyo annaga warkoodu kulalii qabowna naguma hayo ba'na maahan ta'na maahan meelna kama soo qaadayno maalin walba marka xamar inta ku shara annagoo hawiyaa waa ku duulinayna waa beentood mar walbay dadka caayna waxay ku tashtaan waa xoogga xawaadlaha waxba iskama celi karaan wallahi wabilahi watala hadday wax iska celi karaan nurigooda sida u dhaami lahayo maalin walba 50 canugoo san weyno wixii dhalay la aqoon lagu dhalo ninka gurigiisa lagu qaymeeya odaga xamar jooga hotel ku shiraayo oo tv-ga ka hadlayo gurigiisa noloshiisa dambe markaad fiirisa wax yaallaho ma jiraan meel laga qaxay meel laga kala tegay magaalo dad joogan oo geeda ka baxeen dad khawaarijo qoonsatay kuwa goondhabyo sida wa markaasuu rahay inuu sida dadka u hadlo yaa waa cidda colaada ugu sheekaynaysiin ma colaadaada wax ka gashaan waa laysi yaqaanaa waay cidda aad dagaalka maalin walba u cilaaminaysaan waay cidda maalin walba aad rabtaan inaad dagaal gelisaan waraa idinka yaala ma jirto ilaahay maaddiisna waxay reerkiigu inay dantooda maanta garteen meel walba oo degintiina dadka nabad kula noolaada awiya hadduu macno leh budbudii galcadi mise gawaayo coos weyne nurugoodu dagaahe xala ka keeno ha nabadayaan intaas 30 inoo khawaarijo joogta xal u keenaan war nin dagaan nabada lahaa colaad ka sheekeeyo wax iska dhici karo laakiin dad aanan waxba iska celin oo maalin walbana dagaal ka sheekeeyo haddana aanad arkaynin shantoodaho maalin geesanimo u dhimata aan adduunka iyo taariikhdii historiga la arag oon weligood meel ka dagaalameen la arag oo maalin walbana colaad usoo taagan cali jaytaa koonfur galbeed waa mahadsan yahay cali jaytaa koonfur galbeed lafta gareen waxaan leynahay usha u dhiiba ninkaas nio weligaa nin macawisleh ha ka shikin dad dadka khayaano oo dhul raadiyo oo tuugaa maa lafta gareen marka isagana dadka la degan waa inuu tix geliyaa waa in xaquuqda ka maqan oo farta ka saara oo ka dhiman oo maamulka uga maqan naftarkaanu annagu maamulka waxba ka tabanaynaa laakiin qori caaridiis midan ku raadinayna ma